رئيس الوزاري أبي أحمد أي سفير عصب أصوى مقعابي سومالي لان إيضو أي توبي هرو دلع سيسي قصولية دي أي كل هيد مقالة هرقيسة طلابة تاني أي حيال ليرياشا فلقية دبلوماسية دي أي كم عنايين إن أي تهاي غوصي عالمية طلابوين كدبلوماسية دي استبتوغا إي رئيس الوزاري هاي توبية يمدحوينها سومالي لان أي سوى أفكارية raqraaqyadii Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku doonayeen inay isku hortaagaan heshiiska taariikhiga ahaa ee bishii koobaad koodeedii ay Addis Ababa ku wada galeen Soomaaliland iyo Ethiopia oo islaafsanaya laba hadaf oo muhiim u ah labada wadan hadaba muxuu ka dhigan yahay safiirka cusub ee uu magacaabay Abiy Ahmed Soomaaliland warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi diblomaasiyadda aamusan ee Addis Ababa ay ku meel marinayso aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iska soo daba dhacay iyadoo uu raisul wasaaraha waddankaasi Abiy Ahmed Cali uu qaadayay talaabooyin isdaba jooga oo uu kaga falcelinayo is-adkaynta Soomaaliya iyo talaabooyinkii qallafsanaa ee ay sida wadajirka u qaadayeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud Addis Ababa ayaa marar badan mowqifkeeda cadaysay iyo inaanay marnaba ka tanaasulaynin heshiiska ay la gashay Soomaaliland ee aqoonsi hase yeeshee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysay sidii wada hadal u dhexmari lahaa oo ay cadaadis ugu saari lahayd Addis Ababa inay heshiiskaasi ka noqoto oo iyaga kala xaajooto ayna go'aamiyaan dekedda ay siinayaan iyo meesha ay ku taalaba hase yeeshee arintaasi oo ay dawladda Itoobiya ganafka ku dhufatay ayaa keentay in Addis Ababa iyo Hargeysa ay jaanta isla helaan iyagoo isdhaafsanaya laba hadaf oo muhiim ah oo labada wadanba ay ku soo taameeyeen 30 sanadood ee ugu dambeeyay inay gaaraan Addis Ababa ayaa si taakataaka ah u qaadaysa aqoonsiga Soomaaliland fulintiisa taasi oo ah shardiga ku xiran in la kala saxeexdo heshiiska aqoonsi ee ay iyaduna ku heleyso fariisinka military ee biyaha badda cas ee kulaalaya oo waqtigan qiimo weyn ugu kacaya Soomaaliya iyo Itoobiya oo isgarabsanayay ayaa haatan u muuqda inay ka daaliyeen talaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay natiijada ka gaari waayeen kuwaasi waa isku hortaagayeen heshiiska madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen dawladda Itoobiya ayaa si weyn xeel dheereyaasha diblomaasiyadda falaqaya u hadal hayeen inay 18 Mayo oo ahayd sanad guuradii 30-aad ee Soomaaliland ay jirtay ku beegayso talaabo aqoonsi oo caalami ah taasi oo ay qaaday waxaa ay u magacowday magaalada Hargeysa safiir caalami ah kaasi oo ka hawlgali doona safaaradda uu waddankaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda uu ah Soomaaliland Itoobiya ayaa ugu horeynba waxa ay dalacsiisay safaaraddii ay Soomaaliland ku lahayd magaalada Addis Ababa iyo safaaradda ay iyadu ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda haatan waxa ay qaaday talaabo kale oo muujinaysa inay Soomaaliland si rasmi ah ugu aqoonsatay dal madax bannaan taasi oo ay ka beddeshay qunsulkii halkaasi ka hawlgali jiray una soo magacowday safiir buuxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaana dadaaladiisii diblomaasiyadeed ay guuldareysteen waxaana ay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho kala kulmaysa fashil xoogan talaabadan uu qaaday raisul wasaare Abiy Ahmed oo muujinaysa Soomaaliya inay ku muransan tahay waddan ka madax bannaan madax bannaanidiisa taasi oo aanay Addis Ababa marnaba la gaban ee gabala ka cadaysay markii ay magacowday wakiilka buuxa ee u fadhiyi doona safaaradda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna la filayaa inuu magacaabi doono safiir buuxa oo ka hawlgeli doona safaaradda ay Soomaaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya maalinimadii shalay oo uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda 18 May ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay heshiiskii inuu dhammaystiran yahay lana kala saxeexan doono oo aanay jirin wax caqabada oo haatan hortaagan heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ee aqoonsi tani ayaa ka dhigan talaabo kale oo ictiraaf oo ay Soomaaliland qaaday iyadoo ay ku garab taagan tahay dawladda Itoobiya ayna horseed u yihiin raisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi oo heshiis wada galay bishii koobaad koodeedii 2024 dhaqdhaqaaqyadii Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo fashil ku dambeeyay ayaa iyaguna micno weyn u sameynaya labada dhinac iyo inay haatan Muqdisho iyo Jabuuti ka daaliyeen talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee madalayska noqday kuwaasi oo ay wax natiijo ah ka gaari waayeen kuna soo afjari kari waayeen heshiiska u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya oo haatan u gudbaya wajigii labaad.